هذا مارت مسيبوي كواحد يارسي كونتون يكو دوموت وصدح إلى بعضن دوموت لود ياريي أم إيالان مامل جوبلت كجبلان مامل كيرشبيلة وحكود يارسن إلى حلواتن دوموت ويسجال كم إذا إيالان مجال البلدوينة بولا برد وحيالو لبو وحاد يارا إلى هل مليون وبعه أما جوانا لو أروري أما لوش وعرضه ولو تلاقي إن لو دبلو ملها وبيجا إسلام صوجب صديبيهاس وحكل يالان تدوب الدقمو وكترسان لبضا مامل سدح مامل قولات جبلان هرشة بيري كفرق البيت مقالة بيدبو جوهر أفقوي بار ديري لوق دولو يبيدبو إن سيدا الله سعطان وحا كعورتي قبيهام دالك الصوماليا قوغي بيشان أبريل ولا فيليو إنو قوغاس وصعدو لبضا بلوضا صو صعدا ولا قياسي إنو يالان دونو أما جيسان دونو خسارو كمية فتهات إلى تضوب بقول يكونتون أما لا تضوب بقول يكونتون إلى زاد بقول يكون وقف أي سامين دونتو هي قد ما رنت مسيبوي إن كان إذا كدول لسوا جبيت كذا قرن وها أي هرق لسي قرش قرن والله يقانو ديار جروجا فتهاتها كاسو عنو ديارنا حلق النينو فتهات جديد رنت وحال نمال لا دقن قليجي حلبي جيدي وككوبنا قرشهاس isagoo sharciiga blaankaas u qeexayo mas'uuliyadaha kala duwan ee hay'adaha dawladda kala yeelanayaan iyo hay'adaha aan shaqo wadaagna hayba hay'adda maareynta masiibooyinka waxay diyaarisay konton iyo koow doomood oo 23 doomood loo diyaariyay ama iyalaan maamul goboleedka Jubaland hadii aan si kala qeexo magaalada Doolow waxaa ku diyaarsan 5 doomood magaalada Luuq أفر دون بور دوبو لبا دوموت بار ديري لح دون أف مدو لبو يأفر كسمايو مامول كيرشبيلي وحاكو ديارسان لح إلواتن دوموت ويساقال كميدا إيالان مقالة بلدويني بولا برد وحيالو لبو جلالاقسي سدح جوهر ينواحي قدكو يتوبان دوموت مقالة مقدشو وحاكو ديارسان نفتي دا لبا دوموت لبا مالين كهر waxaan ku wareejinay maamulka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Hirshabeelle hal doon oo ugu talagalnay degmada Balcad oo kamid ah magaalooyinka laga saadaalinayo in fatahaaduhu ay ku dhufato bari insha Allah waxaan wareejin doonaa doon kale degmada Afgooye waan maamulka wareejin doonaa oo si la mid ah idana insha Allah baahidaas lagu talagalay waxaa diyaar ah ilaa hal milyan oo baco ah ama jawaana lagu aruriyo ama lagu shubo carada oo lagu talagalay in lagu daboolo meelaha webiga islaan soo jabsaday biyahaas waxay kala yaalaan todoba degmo oo ka tirsan labada maamul saddex maamul goboleed Jubaland Hirshabeelle iyo Kafur Galbeed magaalada Baydhabo Jowhar Afgooye Baar Dheere Luuq Doolow iyo Baydhabo waxa ay hay'adda maareynta masiibooyinka oo kaashanaysaa maamul goboleedyada aanu diyaarinay goobo lagu talagalay in dadka lagu sii daad gureeyo fatahaado intaysan soo gaarin oo ah dhul high ground ka amulka sare ee magaalooyinka inta badan labada maamul goboleed ee Hirshabeelle Jubaland oo inta badan fatahaadii El Niño ay ku dhufatay waxa la dayac tiray meel waxa loo yaqaan biyo baxa ama kanaalada ee biyaha maraan waxa la dayac tiray dhameystirkoodana hadda rwaas socda waxaan ka loogu talagalay difaaca fatahaada ama wabiga ka imaanaya biyaha waxa si degdeg ah hoos hadda loo bilaabatay sidoo kale oo barakacyaasha ah meelaha ugu nugul oo laga filayo in barakac ama biyaha ay saameeso waxa loo yaqaano faydhoorkooda iyo biyaha cabil hayeen ayaa hadda shaqo socota waxa kala loo nadiifinayaa goobaha ay maraan wasakhda ama qashinka oo goobaha barakacyaasha ogtihiin runtii waxyaalaha marka fatahaado ama biyo dhalaan inay ka dhashaan cudurrada faafa waxa kor ama sare loo qaaday waxa loo yaqaan wacyigelinta iyo tababarada shaqaalaha wasaaradaha gargaarka maareynta masiibooyinka ee Soodma si howlaha degdegga ay ugu howlgalaan gurmadkaasna u fidiyaan hay'adda maareynta masiibooyinka toddobaadka soo socda insha Allah waxay qaban doontaa ama weega 2 Abriil shir weyn oo loo yaqaan Country Humanitarian Forum shirkaas waa shir isu keenay dhammaan bahda gargaarka ka shaqeysa haday noqoto dawladda haday noqoto private sectorka maamul goboleedyada deeq bixiyasha hay'adaha UN-ta iyo NGO-yada kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaba waxaa loo sameyn doonaa shirkaasi aan u imaartay loo qareemo ama resource lagu raadiyo dadka waxyaalaha ka soo gaaraan
fatahadahaas wacyigelintana kor lagu qaado dowladuna ay noqoto dowlad runtii ka jawaabta hooshii loo igmaday ee hadda maarinta masiibooyinka bisha soo dhaafnay arbaca kasto toddobaad kasto arbacadiisa waxaanu qabanaa shir u dhexeeya sodma wasaaradaha gargaarka maarinta masiibooyinka heer maamul goboleed iyo hay-adda UN ta kaas oo runtii aanu uga wada hadli jirnay diyaar garoogan waa shir heer farsamo ama technicalka ah oo runtii aanu maalin kasta dib u eegnay shuruucda iyo diyaar garowga iyo wax naga khaldamay waana socdaa shakadaas hay-adda maarinta masiibooyinka waxaa u diyaara bakhaaradeeda raashiino kala duwan oo aan ugu talagalnay runtii si degdeg ah inaan u gaarsiino meelaha ay saameysay fatahada ilaa haddeer waxyaalaha noo qabsoomay waxaan rabnaa inaanu runtii sameynay saadaalintii iyo kadegistii halis wadareedka gaar ahaan khataraha ka dhalan kara fatahadaas dadaaladaas runtii waxaan u sameynay oon runti ku soo koobnay khariidado ama maab wax loo yaqaano oo si sahlan oo qof ugu shaqeyn karo una fahmi karo si fudan u gudbin karo bulshada Soomaaliyeed waxaanu runtii sameynay faafinta digniinaha iyadana si baaxad leh aan u faafinay oo qaab walba aan u sameynay markii casharada aan ka baranay El Niño hil soo dhaaf runtii wax badan bay dowladda Soomaaliya weliba hay'adda maaraynta masiibooyinka aanu leena ka kororsanay oo ka mid ahay kow inaa hoggaanka guud ee coordinationka ama iskutubridka noocyadan gargaarka kale ee hay'adda maaraynta masiibooyinka la wareegtay in markii ugu horreysay aanu soo saaray data ama xog anagu aan leenahay oo ka timid maamul goboleedyada waxaanu xiriir joogto ah oo aada u wanaagsan leenahay dhammaan hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ugu horreeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa jira caqabado yar oo iska mar walba nagu soo noqnoqda oo ugu horreysa arrinta logisticska oo ah markii runtii hadday noqoto dhinaca diyaaradaha gaadiidka lagu qaadi lahaa raashinkaas waana wax runtii nagu soo noqnoqday u baahan mar walba hitaagan u baahan in si wada jira dowladda ay hawshaasi hoggaankeeda runtii aada nooga caawiso hay-adda Soomaa weli waxaa jira inkastoo coordinationkii iskudubridkii runtii aada nagu hagaagay laakiin weli waxaa jira xogaa gaaba ama caqabad naga haysta dhinaca informationka iyo qaabka xogtan u wadaagno annaga iyo hay-adaha internationalka waana waxaanu insha allahu tacala ka shaqeyn doono shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah